وعلى ولاكسة ما نخيارتنا داوانا إسا إيميل كستو جوك تانبا كسودة وادا مركلا يبرامج كيني فلقين تا قضبادا كسو قادنا إنو وحاكم دا حقو يباريس آنو سميني يحقو سردون أو شاعكا قادي حبنو وسيرا أو كاترسن حكومة دا جمريد سومالي لان إي مدحوين موسى بيحي عبدي ومدحوين أكي هاي أولا شاقي إن أيهين بساسين وشاقي مصر iyo marka uu inta xiriir la leh hadaba waa yaqoolyahaasi kuwaasi oo hadda dibin daabiya ku haya oo doonaya in ay xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi dagaal ayay ku hayaan in aanu markaasi ku guuleysan doorashada soo socda ayay filowgeeda ku jiraan faj ayay maleegayaan qorshayaal markaasi ay ku dibin daabiyeen ayaan oo gabi ahaanba ay ku curyaaminayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay hadda wadaan waxa aanu hayna markaasi xogo sir iyo baaris aanu sameynay oo shaaca ka qaadaysa marka nimanka ay Masar soo diratay ee marka basaasiinta ah ee madaxweyne Muuse Biixi doonaya in aanu mar labaad soo noqon oo ay ciribtiisa gooyaan daaha ayaynu ka rogaynaa iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka digay khatarta iyo marka qorshayaasha dagaal ee ay soo maleegayaan Soomaaliya iyo Masar qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhawaada waa hagaag aan ku bilowna barnaamijka ee tan iyo sidii uu bilaabmay dagaalka lagu hayo qaranimada Soomaaliland ee lagu dibin daabiyeynayo ee fajiyada loo dhigayo kaasi oo la doonayo gabi ahaanba xukuumadda Soomaaliland iyo jiritaanka Soomaaliland ba in lagu tirtiro ayaa hadda soo kordhaya iyada oo weliba hadda waxa dadka yaabku ah oo markaasi dee waxa la yaabana ah in xukuumadda Soomaaliland gudaheeda laga dhex kalumaystay oo basaasiin lagu samaystay dibin daabiyeynaya oo curyaaminaya qaranimada Soomaaliland hore waxaynu ogeyn wasiirkii hore ee Gaashaan dhiga jamhuuriyadda Soomaaliland Cateye Fariid inuu ahaa basaas weyn oo weliba ka dambeeyay jabkii ciidanka qaranka soo gaaray wuxuu ahaa ninkii maalintii ciidanka qaranku dib u gurashada soo sameeyeen dee sameeyay fajida weyn aasay ee yiri laba guuto ciidankii qaranka waa naga lumay toosadaba iyadoo san ciidan tahay ayuu markaa u bareeray inuu huwanta u sheego in laba guuto ciidan ay markaasi ay maqan yihiin duurka ku lumeen marka waa tii keentay reer miyiga xitaa laascaanood iyo markaasi kooxo badan ay hadda markaasi ay hawl galeen oo ciidankii qaranka midhmidhaysteen oo reer miyigii xitaa ay midhmidhaysi bilaabeen oo ugaarsi bilaabeen oo ciidankii qaranka fiti faatrinta ka dhigeen rag aan dee moogtay meel kala garanayn dhulkaasi oo dhan ay reer miyiga qabteen oo ay birta ka asleen oo huwanta ay sidaa u gashay Cateye Fariid buu sirdoonkaasi kaasi hore ayuu soo aragnay haddaba haddana waxaa soo kordhay waddan cadaawadiisu ay iyo jiritaanka Soomaaliland la dagaalanka kula jiro iyo dagaalka kula jira ay weligeedba taagneyd laakiinse isku keen gaabinayay Soomaaliland ilaa aqoonsadana ay dhimasho kixiyaan waa laba wadan horta qolayadu wana saynaa waa Soomaali iska ilow taas horta weyn ognahayada oo cadaw jirayna garanayno ee labada wadan ay isku ka gaabinaya walaalaha admoodaysan mid waa Jabuuti midna waa Masar Jabuuti basaasinta badan ay nagu sameysay fanaaniin ee cid walba maayo walba mid qaar ba soo baxay iyo xal dhibaatooyin arkayna hadaba Masar basaasinta ay nagu sameysatay waayo taasan doonaya barnaamijka in aan shaaca ka qaado oo baaris baan sameynay oo aan ku ogaanay marka xubno wasiir ah oo madaxweynaha ku ka agdhow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi adu daacad baa tahay qaranka daacad baa u tahay Soomaaliland inay marka la aqoonsado caalamka ku biirta doonaysa laakiin si qaraanay dhawdhawdu dhacsaneen baa jira cudur baa la yiri dhawdhawdu ma dhacsana kuwa kuugu dhow ee aad moodaysid madaxweyne Nasteexa Cateye Fariid horta waxa weyn soo aragnay Soomaa qolaha Masar inagu dhex samaysatay baa jira madaxweyne oo doonaya doorashadan inay kula hadhaan oo dadka kugu diraya oo cidii wax ku taraysa inay wax ku markaa guul gaadhid iyo horumarkaaga iyo ololahaaga in ka qayb qaataan doonaya caburinayo af markaasi ka saaraya afka xidhaya markaa afka ka tolantay car hadla madaxweynaha halkii loo mari lahaa baanay fadhiyaan madaxweyne waxa weeyaan xubnaha basaasiinta Masar u shaqeeya ayaa la ogaaday ha isku halayn in imika digtooni iyo digniin bal mudane madaxweyne ku soo direyna haddaan hore u aragtay Cateye Fariid oo markii dambeyn ogaalay inuu ahaa basaas weyn oo Jabuuti soo dirtay qaar baa isku ka gaabinaya ay Masar la shaqeeya wa wallahi billahi ibn been ku sheegay madaxweyne basaasiinta waa inaad markaasi u dhigulahow
ololaaga iyo ma garatay in aad ku doorashada ku galeysid iyo hawlahaaga waa in aad adigu isku dubaridato oo la socoto ha ku halayn in cidna imika wada degniin baygata dad badan cadaw ku ah oo inay kula hadaan doonaya oo inaad soo noqotid aanay doonaynin ayaa wallahi billahi badan baan fuuli oo moqtay kula jira wasiirada hata niman wasiirada ba jira oo masaarida xiriir la leh oo basaasiin ah oo doonaya markaasi danaha masri inay fuliyaan oo naga ku cadeeyay waa hebel inaan idhaahmo baareedu siifiyada waa taqahaysaa madaxweyne sini walba siifigiisi markii wasiirka laga dhigayay lagu soo gudbiyey waa haysaaya nimanka waxbarashadoodu masar ka soo jeedo baladasan kugu sii qeexayeeg ragga weeyi jaamacadaha masar ka soo baxay wallaahi billaahi waa basaasiin baan kuuri haddaad mudane madaxweyne u feejignow anu waxba magacaab maayo waa hebel la oran maayo dee moogta qodob sharci bay qabanaye dee nin baa inle sirtiisii dhamaaya shaqadiisii aan qarxiyeyey waa inaad adigu mudane madaxweyne garataa ood ogaataa oo makaada siifiyadii ayaan imaanka waxbarashadoodu masar ka soo jeedo ee halkaasi waa xiriir bay la leeyihiin wallaahi billaahi tallaahi baan kugu dhaartay waa ku feejigno oo isha ku hayo dhaqdhaqaaqooga la soco ololahaagana ku halaynin waxa weeyaan ololihii baa la galay waa inaad markaasi madana mudane aad dhegtaadii ishaaduba feejignataa khudbadii madaxweyne muuse biix cabdi maanta ka jeediyey goobtay ku qalin jibriyeen dhalinyartu waxa uu sheegay markaa reer soomaalilandow inaad feejignaataan qaranimadiina meel ugu soo wada jeesataan laba cadowo waaweyn baynu leenahay midi waa soomaaliya midna waa masar qaarba xalay tole aan ka arkay xitaa tvga mi sheeganayay lahaa baatroolkii xun kasoo takhasuso injineer ahaa sheeganayay ba yidhi masar waa walaalaheen xaggee walaalaha ka tahay dagaalkii 46-kii aan galnay etoobiya la galnay kan 77-kii la galnay iyadayna gelisay goormayna walaalaa noqonay waxaasoo midhanba magaalada ka buuxa oo waddanka ka buuxa marka la yaab ma laha hadda inay wasiiradana ku jiraan haygula yaabina masar sida in jirto u gasho markaasi dharka ayay inoo gashay meel walba way ku dhex jirtaa la socda indha qulaansho lahaada qaranimadeen cidda la dagaalamaysaana masar dhimashay ka xigtay soomaalilan la aqoonsado oo runtaydii sheegayo xaggee walaalkaaga tahay ninka jiritaankaaga diidan ee soomaalilan jiritaankeeda diidani ma walaalkaaba horaad noogu lahayd in jabuuti waa walaalayn ma xaggeen walaalkanay waxbay diidantaba iyaduna qaranimadaada war caalamka intaras baa la eega diin lama eego oo lama eego ma garata marka dowlada laga hadlayo diin ma eegaan oo ma eegaan dhalasho iyo waa ilmaadeeryoxa ma eegaan waxay weeyaan national interest baa lagu shaqeeya dowladda iyo qarankaa jira danihiisa la eegaa iyo markaas imisa carab af carabi ku wada hadla oo isku diina oo haddana birta iskaas laya maxay isku dilayaan ama maxay kakala midka kale ugu soo raacaya maxay loo oran waayey waa af carabile ku wada hadlan oo islaam bay wada haystaane horta falastiin u gurmada ma saray maxaa loo odhan waayey intayna leedahay soomaaliya inu soo gurmanayaayo moogtahay somalilan baa ka go-aysa kama guyi kartid khasabanku hortaagan ay ku leedahay waar markaa inagu diinta magaar baynu ku haynaa yaf carabiga oo caqliga haydin shaqeeyay inaa adarayaal waxa weeyaan in diin alislaam de diinta ilaahay moogtahay islaam weeyaan caalamka dhabay ka dhexaysaa laakiin luuqada iyo moogta carabibay ku hadlaayo carab baynu isku naayo khasab baynu ku wada joogaynaa iyo waxaasi yaa laydku balowsanay ninka inaad noolaatid ku diidan ee oo aad caalamka risiq la qaybsatid oo aad ganacsi la qaybsatid oo aad jirtid oo aad dowlad noqotid diidani ma aakhiru nec kaa galaya waa in la fakero weeyaan.